garoonka diyaaradaha ee Cadde waxa ka soo degay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Hidani wuxuu hoggaaminayo waxa halkan garoonka Cadde ku soo dhaweeyay masuuliyiin kala duwan ka tirsan dowlad federaalka Soomaaliya oo isugu jira xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo xubnaha kamid ah golaha wasiirada itijaah fiican ayuu dalku hadda qaatay masuuliyadeeda uu la wareegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka annagana dhammaanteen ka siyaasiyiin ahaan ka xildhibaan ahaan iyo mujtamaca qaybihiisa kala duwan oo dhan dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan gacan ku siino garab ku siino gaashaan ugu noqono inaan ka qayb qaadano shirkan waxaana rajaynaynaa inuu mara dhalo insha allahu tacaala geedka nabadda saan u taagannahay nabad baan keennay nabaddaas ayaanan jecelahay inay mira dhasho kan oo degan oo nidaam degan ah wuxuu dan u yahay shacabka Soomaaliyeed waxaan Soomaali ugu baaqayaa dhammaan dalkan dhammaanteen xil kama wada qaban karo se dhammaanteen waan ku wada noolaan karaa dalkan nabadiisa qof kastuu aan fici karaa ujeedka halkan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu yimid ayaa ka qaybgalka shirka maalmada bir lagu wado inuu ka furmo magaalada caasimadda Muqdisho ee markaasi looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka isla markaana loo saxiixi doono heshiiskii 17-kii September iyadoona mas-uuliyiinta kala gedisan ee madaxda dowlad goboleedada dalka hadda ku sugan Muqdisho kaliya uu ka dhiman yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe kaas oo aan la xaqiijinin waqtigu imaan doono hase yeeshee lagu wado sida la sheegay in dhowaan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho inta badan shirkan waxaa diirada lagu saari doonaa saxiixa heshiiskii 17-kii September ilaa 15-kii shirarkii ka dhacay magaalada Baydhabo waxaana lagu falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka si markaas loo xaliyo mugdiga ama madowga ka dhex taagan doorashada la filayo in Soomaaliya sanadkan ay ka qabsanto intaas kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wuxuu u sii gudbay qaybta VIP-da iyadoona ugu horreyn uu warbaahinta la hadlay Jaamac Dibraani oo ah afiyeenka madaxtooyada Puntland bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Hidani iyo wafdi hoggaaminayo ayaa galabta soo gaaray Muqdisho halkana waxaa ku soo dhaweeyay xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta wafdiga madaxweynaha waxaa ka isugu jiraan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland iyo saraakiil madaxtooyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii ballaarsanayd ee halkan loogu sameeyay madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo dabcan wuxuu kasoo kicitimay garoowe halkaasi uu madaxweynuhu uu kaga soo qayb galay aas qaran oo loo sameeyay allahu naxariistee madaxweynaha ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland jeneraal cabdisamed cali shire dabcan saaka meydkiisa halkan dusho laga qaaday maantana halkaasi aas qaran loogu soo sameeyey wufuudda kala duwan ayuu qayb ka yahay madaxweynuhu ee soo gaaraya Muqdisho waxaana uu halkan isaga iyo waftigiisu ay kaga qaybgeli doonaan shirka looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waa ogtihiin mar walba door muhiim ayay ka qaadataa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed hore waxaan ugu bixinay dadaal badan oo burburkii kadib muddo badan soo socday diyaarna hadda waxaanu nahay mar walba inaanu ku bixino dadaal taag tamar iyo talo iyo waqti sidii aynu u heli lahayn mustaqbalka Soomaaliya ka qurux badan midda maanta aynu haysano aad iyo aadba waxaan ugu mahadcelinayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee halkan la joogta saaxiibayaal waqtigeena wada qaadanay maanta iyo dabcan hawlaha shaqo oo aad dalka iyo dadkiina u haysaana aad iyo aad baan idigu bogaadinayaa waa mahadsantihiin Fadma Cabdiqaadir Xasan Raadi ay TV-ga dalsan garoonka diyaaradaha ee Cadde magaalada Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet diyaaradaha ee Cadde waxa ka soo degay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Hidani wuxuu hoggaaminayo waxa halkan garoonka Cadde ku soo dhaweeyay masuuliyiin kala duwan ka tirsan dowlad federaalka Soomaaliya oo isugu jira xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo xubnaha kamid ah golaha wasiirada
اتجاه في عنا يوضل كهاد دقاتي مسؤولية ده ولو ده لو ريجي رجل وزارة حكومة فدرال كا أنا جانا دمانتن كسياسيين هان كحل بان هان يو مجتمع قيبي سكر الدوان أردن دمانتن وحنديار أونه إن عن قام كسيونو قرب كسيونو قشان أقول نغنو إن عن كقيب هذا نشركان وحنا رجينا ناينو مردلو إن شاء الله تعالى جيت كنا بدنا سانو تاجنا هاي نبض بان كيني نبض داس أيان إن شاء الله هاي نمردشو كان أو دجن أو ندم دجن وحودن ويا هاي شعب كصوماليات وحن صومالي أو باقي دمان دل كان دمان تنحل كم وضع كمان كرص دمان تنقود نولان كرا دل كان نبدي سقف كستو أنفع كرا وجدت كهلكن ومدحونا هدولة قبلات كبونتلان ويا مدى ياه كطيب قال كشركة ما نمد بري لغو وضع إنه كفر ما مجال ده عاصمة ده مدرشو مركز لغة هلا يا أري ما هدورشو ينك دل كا اسم مركز أنا لوس صحيح دهنا بشيس كي تضبي تمان كي سبتمبر يضنا مسؤولين تكل جدسنا مدح هدولة قبلات دل كا حد كوسو مقدس شكلي وكلمة هاي مدحونا هدولة قبلات كهيرش بل على جود لابا قاس وعلى الحقيقة جن الوقت وإيمان دهنا هسيا شل لغو وضع سيد الله شجعي إن دوان وسوا جاري دهنا مجال ده مقدسه أنت بدن شركة وحديرة لغو صار دهنا صحيح شيسك تضبي تمان كي سبتمبر إلا شن يتمان كي لحب يتمان كي شركة كذا عن مجال ده بيدبو وحنا لقوف فرنقين دهنا أريمه دورشوين كسم مركز الله عليه مقدقة أما مدوقة كذا احتاجن دورشاد اللي في ليه إنسمالي السنة كان أي كقب صنطو أنت سكيد مدحونا هدول الدولة كبنتلان وتأسي جد بقيت في أي بيدا يضن وجهرن وربعين الله علي جامع دبران وأفين كمدحتو يد بنتلان بسم الله الرحمن الرحيم مدحونا هدول الدولة بنتلان مدن سعيد عبد الله الدنيء وفته جامين يو aya galabta soo gaaray muqdisho halkana waxa ku soo dhaweeyay xubnaha kala duwan ee masuuliyiinta waftiga madaxweynaha waxa ka isugu jiraan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dawladda Puntland iyo saraakiil madaxtooyo aad iyo aad baan uga mahadcelinayna soo dhaweeyti balaarsaneed halkan loogu sameeyay madaxweynaha iyo waftiga uu hoggaaminayo dabcan wuxuu ka soo kicitay garoowe halkaas oo madaxweynuhu uu kaga soo qayb galay aas qaran oo loo sameeyay Allahu naxariistay madaxweynaha ku xigeenkii hore ee dawladda Puntland General Cabdi Samad Cali Shire oo dabcan saaka meedkiisa halkan muqdisho laga qaaday maantana halkaas aas qaran loogu soo sameeyay wufuuda kala duwan ayuu qayb ka yahay madaxweynuhu ee soo gaaraya muqdisho waxana uu halkan isaga iyo waftigiisu ay kaga qayb gali doonaan shirka looga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya dawladda Puntland ee Soomaaliyeed waa ogtihiin mar walba door muhiim ah ayay ka qaadataa dhismaha dawladnimada Soomaaliyeed hore waxaan ugu bixinay dadaal badan oo burburkii ka dib muddo badan soo socday diyaarna hadda waxaan nahay mar walba inaannu ku bixino dadaal taag tamar iyo talo iyo waqti sidii aynu u heli lahayn mustaqbalka Soomaaliya ka qurux badan midda maanta aynu haysano aad iyo aadba waxaan ugu mahadcelinayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee halkaan la joogta saaxiibayaal waqtigeena wada qaadanay maanta iyo dabcan hawlaha shaqo oo dalka iyo dadkeena u haysana aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa wa mahadsantiin فاطمة عبد القادر حسن راديو اي تي في قدلسن قرن كديارة هذا عدي مجلة مقدشو بريمير وولت وابليكيشن عصوب او كو كاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا قوب تابا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا قناع سيادة كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادة عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel abka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier